وزيرك وزارد هارو مرنتا مالية دان الدكتر سعد علي الشري ايا مانتا بورتغيب قدي دا جوكتا دا اه اي قولها قورت سومال لان كاس او واربحن دير وكسي يي واجبات كشاقو اي وزارد هارو مرنتا مالية دو ايو هايصو بلشدا waxa ayna gudida joogtada ah ee golaha guurtidu wasiirka halkaas su'aalo la xiriira shaqada wasaaradda ay ku weydiyeen wasiirka iyo mas'uuliyiinta kala duwaneed ee la socday isagoo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadduna uu su'aalahaasi mid mid uga jawaabay markii shirkaasi uu soo dhamaaday waxa warbaahinta warbixin iyo ujeedka shirkaasi ka siiyay xildhibaan jirda Saciid Maxamuud oo ah gudoomiyaha xigeenka gudida joogtada ah ee golaha aanu ku simaha gudoomiyaha maanta annagoo gudiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaan noo yimi si aad arkaysaan baa wasiirka maaliyadda wasiirka horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland annaga dalbanay waa wada shaqayntii dastuuriga ah ee naga dhaxayso wasaaradaha iyo golaha qaranka warbixin dheer buu na siiyay si fiican buu warbixin noo siiyay maanta dalku halku marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan iyo waxaas dhammaan ka wada hadlay su'aalo badanna waanu weydiinay xildhibaanada su'aalo weydiiyeen intiina uu nooga jawaabay oo su'aalahan si fiican buu nooga jawaabay si fiican baanu isku afgaranay wixii aan ku wada hadalayna insha allah haddii aan la yidhaahdo halkay munaasabka ku tahay iyo golweynihii iyo shirkudoonkii baanu gudbin doonaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aan ka wada hadalay usna noo soo jeediyay si aan garaasaa dalka ay waafaqdo marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda waxaan leeyahay waa maatantihiin aad baad idinka mahad celinaynaa dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda dr sacad cali shire oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii kala duwanaa ee gudida isla meel dhigeen ilaahay guurtida gudida joogtada aanu saakaban kula kulannay idna ka mida ilaaha guurtida waxaanu iska wareysanay arrimo la xiriira xilkan nu ahaynu qaranka haddana wasaaradda maaliyadda oo runtii laba kusoo urura mid waa miisaaniyadda midna waa dhaqaalaha guud iyo waxaanu uga warranay xeladaha miisaaniyaddu marto iyo halkay imika marayso goortaanu filanaynaanu keenno golaha guudna waan uga warramay xaaladu siday tahay si fiican baa aanu soo afgaranay su-aalanana weydiiyeen anu way ka jawaabnay marka insha allahu waxaan rajaynayaa intaanu gudaha gudbin doonaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh